السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودة وإذا ما نخيرتك وحنا تشيلة كينا الصومال نتويك العصر ومحنو سادي كوريس كلام قابا هاي بايثن بروغرام اللانجويج إن مرة با بايثن بروغرام اللانجويج إسكا إن آد مردن با أدو بهناتين آد ديجاتيد أو أرداد قابا وحصور تغير أفر تشاري شان تشار سدح تشاري لريكتان بروغرام اللانجويج سوو تنسان وقوفا فاهين أيا نوبل بلادين أيا مع الوقت اللي راو قادين صحوي وحن ربا إني كادا دكتو صحيب كابا مردن باو بحن ما أنت وحن ديقاد دونا and range function waxa loo yaqaan function loo yaqaan range function ayaynu qaadan doonaa haddii range function ma hataay waxa xasuusataan inaan mar sharaxay in range functionska waxa la functionis ba jira function wax ayuu gaari doonaa laakiin waxaan sheegnaa functionska laba loo qaybiyo function loo yaqaan haddii la building in functions function loo yaqaan waxa building functions iyo function kale loo yaqaan haddii la user defined functions functionska labadaba kan u kala qaybin waxaan sheegnaa haddii functionska wax walba oo laba qos qoto waxa loo yaqaan function taana functions ay base intee iska wadato oo loo yaqaan boolean function sida range-ga input-ki print-igi string-igi kuwi kale ay waxii la halmaaleeyona yaqaan inagu sameysanayna kuwan sameysanayna wili ma inaan gaadin haddii maanta waxaan dhigan doono mid kamid functions-ka boolean function-ka ee base intee iska wadato oo loo yaqaan range function range function oo shaqadaad maxay tahay range function waxay noo abuuraysaa saaga kaaga muuqda function-ka loo yaqaan range wuxuu noo abuurayaa collection of numbers tira nambaraana xul nambaraana xul abuuray af Soomaali xul number ama group of number xul ee tirooyin ay noo abuuraya xul tirooyin ah ay noo abuuraya ama waxa tira group of numbers kulba ka tira waa kuwa adiga group is of numbers de ama waxa tira collection of numbers de of numbers de ama waxa tira dad walba set of numbers de set of number intaba ka tira waa mid la mid ah ama majmuuca min al waxa tiraa majmuuca min alarqaab ka tiraadid oo kii kale imka hadaan qorno tii carabiga ay noqono aan dhaano waa maxay waa majmuu ee a min al hay min alarqaam majmuuca min alarqaam weeyaan oka majmuuca min alarqaam de ama waxa tiraada ee xul tirooyina ay noo abuureysa kulba ka tiraada waa kii kale hadaba xuruuftan ee waxaan jeedaa range ka wuxuu noo taraya inteenan practical-ka isla gaarin saaxiibka yow ee okay inteenan practical-ka isla gaarin ayaa waxaan rabaa inaan isla aragno tusaale kale saaxiibkay waxaan rabnaa in aynu inaan abuurno tirooyin list bay rabnaa inaan abuurno list dhamaystiran ka bilowmay from 0 ilaa iyo gaaraya 100 gaaraya haddaba xulka list ka dheeritaan qorina oo leh 0 abuur 1 abuur 2 qor 3 4 waqti dheer nigu qaadanaysay function ka loo yaqaan range ayaa hal mar noo abuuraya isan abuuray waxaanu abuureynaa ilaa waxaan qorayna eriga loo yaqaan range function markaan abuurno ay ma leenahay from bro hakee laga bilaaw doona hakee laga bilaaw doona fig list kan hakee waxa leen waxa ka bilaawday from 0 ka bilaaw ilaa yaalkay haleer ilaa iyo 100 gaarsi ilaa yaalkay 100 ma kan inta dhaano function waxna function ka loo yaqaan range ee from start kiisu yahay 0 endigiisina ama stop kiisuna yahay 100 waxa alla noo abuur doona list dhameystiran oo macnaheedu waxa ay tahay kan ka qor lahayn hadduu aleemo list dhameystiran oo ka bilaawmay from 0 oo ah 0 ee aan qoro ka bilowmi lahaa 0 adana kilo 1 adana 3 adana 4 adana 5 adana 5 adana 6 adana 7 adana 8 adana 9 adana 10 saw si socola adana 12 adana 12 adana 13 sida ilaa 100 waqti lagu qaadan lahayd function ka error range ba markaa inoo sameeyna bal aan balad kala aan isla aragno oo kay file ba leenahay waxa leenahay open folder folder no folder ka su desktop kinu yaalay python chorus select folder in order okay maanta waxaan rabaa dhammaan casharantaas inaan dib ugu duubayso waxaan rabaa inaan xooga maantaan dhameeyo maadaama maantaan firaaqahayoon luqadda Python taan ka saara okay waa casharkeena hadduu alimay 22.my.py okay ka welcome ka inaga xidh function keena loo yaqaan hadduu alayd maxaa loo yaqaan range function loo yaqaan shaqadiisu waxaan abuuray maxay create soo abuuraya a collection of items collection of items one of numbers one abuuraya sasaan ku sheegay bale ma kaalkaan ay imano tusaale waxaan dhaanay range waxaan abuureynaa ee ka bloomaya halkee ee 0 ka bloomaya ilaa ay gaarsiisan 15 gaar ama 10 bale marka qowskaaga ka hore u fiirso koor wax loo sheegay hadduu alaydmo from start ku nisho barta laga bilaawayo 0 go barta laga bilaawayo tan kan wax loo sheegay stop halka lagu istaagayo parimke function ka la abuurayn kale ama in list ka la abuurayn kale neegno si loo abuuro waxaan ka horeysiinay erayga loo yaqaan waxaan ka horeysiinay erayga loo yaqaan maxay print baan ka horeysiinay halayna print waxaad noo abuurtaa doolaydo waxa qowskiin gelinaade printiga watay
labada qoys aan isku khaldin ka huruuda waxa wata printiga watay laakiin kan kale 0 ga yeetan kaaga ku jirana kana faction kale oo yaqaan rajib wata imka hadaynu dhahno ee aan dhahno hadoo la idmo ee corner ee aan dhahno baleega waxaan lagu yiri rangeiga waa lagu abuuray rangeiga loo yaqaan 0 ka bloomaya stopna ku isaagi doona 10 hadda qodobka si waa laasi halku ka bloom doona saaxiibka yow waa 0 ga soo stop ten ka sirum hawa stop walku ku istaagay waxa jira wax loo yaqaan step step waxa weeyaan 0 ilaa 10 imsiim su guuraya mar marde 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ilaa halkaas ayuu gaaraya marka wax leenay 0 guna waa from stop 10 guna waa step ka lagu istaagayo step waxa leeyahay wax weeyaan intee markiba level booda xulnay 0 2 4 6 7 mise sala soconaya mise mid step ku xayaasa defaultiga waa halaal marka imka liiska waan loo abuuray hadaan rabna liiska inaan aragno waxaan halka horumeen koreysiin hadoo la maxay halka range koreysiin koreysiin ayriga loo yaqaan list hadaan imka list aan qorno aan qoyska liiska soo furno halka damana liiska ka soo xidno waxa weeyaan furis dhowrka qoys aan isku qadin qoyska huruuda ayaa wata waa key printiga ka kale ayaa wata imka limiga waa key liiska watay ka bluugana waxa wata rangeiga hadaan dhahnay imka corner bal wax laga bilaabo doona list dhameystiran marka dana from 0 ka bilaabo ilaa 9 ana eegno hadaan ka runner dhahan bal u fiirso list ka dhameystiran saaxiib ka u fiirso ga list kan loo abuuray from 0 ka bilaabo 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 sawtay tan ku soo bixba waa maxay wax leenay tan ku waa stop waa barta lagu istaagayo sagal ma soo daabaco hadaa istilaayo 10 la soo daabaco weenaad 12 stop ka dhigtaa ila soo taa marka hadaan imka koob tan ka dhigno markaas la soo daawacay maxay 10kii ayna markaas waxay 10 kala soo daawacay ayna markala ayna dhahna sidan okay balay markaas 10 kala soo daawacay marka ee reflection ka loo yaqaan range wax noo abuuray collection of xul number aanu noo abuuray bal mid kale aan abuurno range kale aan abuureyna print aan qorno ee waxaan qoreyna reflection ka loo yaqaan range xaleena from 0 ka bilow wax leenahay tusaale 100 kaliya aan qorno koro yaa ila fahmiya imka boqolkaasi badana waxaan ka ku sheegnaa hadduu la idmo in laba tiro lagu qoro mid ay sheegaysay startiga mid sheegaysay stock imka hal number oo kaliya aan qornay sama halka number aan qornay may stop u metelayaa mise start waxa leenahay wuxuu meteli doonaa stop ayuu meteli doonaa wuxuu meteli doonaa stop waa barta lagu istaagi doono oo startiga sida defaultiga hadaan aad ugu sheegin 0 buu ka soo qaadi doonaa bal aan eegno imka waxaan dhaanay noo sameey range-ga loo yaqaan boqol al macluum waxa ka dhigata waxa inagu qornay tusaale kale print waxa noo daawada taas oo kale la macnaad oo range-gi startiga magac dhabno dhaw had ka bilowda from 0 ilaa yahay hadduu la idmo 100 taas la macnaad maadaama inagu ayna sheegay sida defaultiga halka 0 ayuu startiga ka qaadan doona bal aynu abuurno oo inaga abuurnay hadaynu dhahnano ay kaas halka ma inoo sheegin ba hadaynu 0 ma inaan sheegin laakiin sida defaultiga hadda stop ku kaliya checkid startiga 0 buu ka qaadan doona okay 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 ayna iska soo yareyno ayna iska soo yareyno okay hadaynu dhahnay liiska inaan noo soo baxayna aragno iyo halkaas ma koreysin erig loo yaqaan maxay listi tabina qoyskan furan doona marka aan qoys qoyskii furano qoyskiina waan soo xiri doona sheekadu waa dhan marka range ka bilowme from 0 startigiisu maxay yahay 0 halkee ku istaagi doona 99 intaas ayna soo baxay eeg stop ku waa 100 stop ku waa 100 laakiin daabacaada 99 meel ugu joojinaya labada yaan la isku khaldin stopku markuu yahay 100 laakiin lama soo daabacayo daabacaada 99 ugu dameenaya ayna eegno hadaan ana korona ayna eegno waka bal u fiirso ku ka bilaabay koron kugu qaada saaxiibkayo bismillaah halku ka bilaabo saaxiibka waan adiga la fiirsataa from 0 bu ka bilaabay ma ina sheegi laakiin 40 ka isku bilaabo ilaa halkii 99 laakiin stopku waa 100 100 hadduu stopku yahay lama soo daawacayo hadaa rabtiina 100 soo daawacdi waa ina sabkaaga ka dhigta maxay 100 iyo 1 sad 100 ma kaa lagu soo daawaco eeg ee imka saddex qodob saddex su'aalood baan ku diinay su'aasha koowaad start pointigu waa maxay waa 0 stop pointiguna waa 100 halka barta lagu seegay step pointi waxa loo yaqaan maxay step imsi imsi la boodaya bal u fiirso waa tirimsa oo dhaxaya hal 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 saw wadde marka step kuna waa maxay hadduu la idmo waa 11 marka saddexda qodob yaan isku qaldin saddexda qodob maxaan ku kala sheegnay saddex qodob aan ku sheegnay starti aan ku sheegnay marka tusaale inaas oo kale startiga waxa metelay 0
waxa loo yaqaan stopko. Stopkuna waa 100 laakiin isaga lama soo daabaco. Isaga lama soo daabaco iyo stepka oo sheegaya inta la badbodayo ee liskaaga oo imka sida defaultiga maxay ah. Defaultigu waa maxay? Waa 1. Taas waa taa. Ugu dambeyn adiga waxaan ka rabaa bal ka waran hadaan imka middaasin ku soo gabagabeynay hadaan imka qoro ka waran aniga list baan sameeyay liska waxa loo yaqaan range ee function aan aan raana from 10 baa laga bilaabaya x 10ku waxa weeye maadaama laba mid aan sheegay imka tusaale ila walaba u fiirso 10kaas waa start point key waa kii laga bilaabayay daabacada ma galaya oo ma la soo daabacay aha 20kuna waa sabab daabacada ma galaya jawaabtu waa maya marka waa loo abuuray imka san loo abuuray oo tan loo abuuray hadda leenaha la soo daabacana ee liska la soo saarana waxaan qorinaa list deetna qoyska waan furan doonaa qoyski marka aynu furanana ee qoyski waan soo xirin doonaa lagu male شكرا بوينتا تنسلين تشابي وكا بسم الله is from a start go طبعا stop كنا لا واتم لكن دابا عاد سغالي تم بوغو دمس step كنا ام سي مسل بودا وحلا ادي وخان كا راوي ان ايدي ابورتي ادو الله يدمو رينجي كبلوم يا 5 يا 10 هدو في سي كلمه ديدا رينجي كبلوم يا ام ليس كبلوم يا 10 مي 10 يا اندي كبلوم يا 8 كون ادما هاند ستيت كو بلوم يا ee stop button kiisina uu yahay 104 ee karam ama 103 on ku sheegay baday waxaan ku dhisaa start button kuna state ee hadduu la yidmo stop button kuna 103 marka waxa weeye 8 ila 102 la soo daabici doona intaas aan ka araba shalay 10 ka dambeeyta ku kulmi dir waxa ku kala tagna saanta assalamu alaykum wa rahmatullahi